macalimiinta secondary schoolka ee madaxda iskoolka sare ee magaalada Garissa township iga soo doortay. Waxaana ka hadlaynay arrimaha iskoolada secondary. Sidee ku dhacday inay 2600 arday ay imtixaanka u fariistaan, 250 kelina ay jaamacadda u qalinjibiyaan? Iskooladii waan dhisnay oo hadda iskooladanada moo iskoolo oo dayactiran. Iskooladii way dhisan yihiin, macalimiinta carraday ka bateen, basari waan bixinay, laboratory waa la dhisay, caruurtaana imtixaankii may xadin. Sidee ku dhacday inay macalimiintanada iyo halmasayaashanada su-aashaas weydiinay inay rasilmaalkii aan gelinay tacliinta sideen aan miraheeda u helaynin? Waalidkeena waxaan u sheegayaa sheekada sida hore ma noqonayso. Hadday noqoto inaan macalimiinta kuddi oo secondary-ga bedelna, waan bedelaynaa. Annaka daaloo deeq naguma dhacayso. Caruurtaanada 4 sano ayaan isguul geynaynaa, waxaa naloo keenayaa E iyo D, ani ma ogolaanayo. Saaka waxaan la fadhiyay macalimiinta primary, 100 kiiba 100 waxaan ku jirnaa countiyada ugu fiican. Caruurti primary-ga way baasayaan iskuulladii public-ga iyo iskuulladii private-ka, laakiin caruurti markay secondary-ga tagaan meel ay balaada ka imaan ma garanay, caruurti way dhacayaan. Shaqada dowladda aanan la haystaa waxa maho, macalimiinta aan caruurtaanada u geyno ayaa mas-uuliyadda qaadeen. Marka wasiirka tacliinta haweeneyda u weyn shirkadda shaqaalaysa macalimiinta, haweeneyda u weyn imtixaanada guddiga loo xil saaray, macalimiinta magaalada Garis, madaxda aan ku jiro, waalidiinta, dowladda sare, annaka waa inaan xal gaarno si degdeg ah. Sheekada sida hore ma noqonayso. Annaka caruurtaanada aan geysano iskoolada kale ee Kenyada kale way baasaan. Sidee ku dhacday caruurta Garissa county iyo Wajeer iyo Mandera inay sanad kasta ay dhacaan? Marka taas waa mid anaan dabageli. Waalidkaba ha ogaado, hadday noqoto inaan waalidka uu khaladka yahay, waalidka khaladka saarayna. Hadduu noqoto inuu macalinka noqdo, macalinka khaladka saarayna. Hadday noqoto dhibka inuu yahay ardaygan saarayna. Hadday noqoto inay tahay wasaaradda tacliinta khaladkan saarayna, laakiin khaladka ina saxwa. Laakiin sheekadan iyo looxan oo sanadkaas soo noqoni in waxa weye meel lagu tiiriyo oo sheekada ay dhamaato. Ilmahani aan dhalay iyo ilmaha reer Garis waalidka ay soo doortay waa isku kaymid. Kuwa dhacayaan aniga waalid waa anaan la soo doortay, waalidkood aniga ay soo doorteen. Kuwan dhacayaan ani ayaa baasariga ka bixiya. Haddana waxaan arkaa ani iyo waalidkii magaalada Garissa waxaa nagu socotaa sheeka hal bacaad lagu lisa ah. 4 sano cunug ku keenaynaa, waxaad noo keeni cunugii oo dhacay oo dhiihaystay. Sheekada haddaad tahay helmasta, haddaad tahay macalin, waan ku bedelaynaa, tilaabaan ka qaadaynaa, ku kale oo aan ku fiirino ayaan keenaynaa. Marka waalidka waxaan leeyahay iskoolada primary-ga waan u mahad celiyay maanta macalimiintooda iyo maamulkooda, laakiin iskoolada secondary-ga annaka weli far baad noogu dhiman.